الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا اكسن داوود يالك سو دوانا برنامج كان حق يا حقيس تي في اي تشيك تي كيبل برنامج كسيدي عادي اهيد وحنا كسو قادنا وراركي اوو دنبيي اما ان كسو قادن دونا وراركي اوو دنبيي سوماليدا وحان ايغي دونا او ان سي كوبان اما هردعا ان ايدي لا وداغي دونا هدي ربي قدرو بلنت ان حوكا هينو ودا هادلكا طبعا مغالده نيروبي عاصمه دلكن كينيا اوغا سوخدا dhinacyada kala duwan ee Jubaland waa madaxweynaha Jubaland iyo dal cad oo aan ilaado ee maamulka Jubaland iyo waliba xubnihii iyagu horey uga biyadiiday doorashadii Jubaland iyaga laftoodu sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubaland waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo waliba Cabdi Nasir Seraar ama Ugaas Cabdi Nasir Seraar iyo waliba Sheikh Daahir oo iyagu isku dhinaca iyo maamulka Jubaland oo dhinaca dabcan intii muddo ahayd ba sida aad ka warhaysaan waxa ay xubnahaasi ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya halkaasi oo dabcan dadaal kala duwan oo ay dhinacyo kala duwan bixiyeen la isugu keenay in bal halkaasi wada hadal ay ku galaan iyaga iyo maamulka Jubaland ee uu hoggaamiyo mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubaland wada hadalladaasi iyo meesha ilaa iyo haatan intaan xukahayna ay marayaan ayaanu idin la wadaagi doonaa barreelka cas oo ila jooga ayaa inoo jeexjeexi doona waxaanu eegi doonaa bal wada hadalladan iyo faa'iidada ay u leeyihiin Jubaland khilaafkii Jubaland iyo dowladda dhexe iyo dabcan saameynta ama kaalinta uu ku lahaa in khilaafkani halkan uu soo gaadho waxyaaba badan ayaan kor istaagi doonaa soo dhowul tacsan muru aad aad maasantahay daawadayaashana waan salaamayna waxaan umaleyna maalmahan hawadu aan ku kala maqneyn aad iyo korona darti dadka qaar maxay sidaa raggii jow waa ku dhacay karantiil badan baa jiray aad iyo aad marka cabsifar badan baa jirta oo ayada meen ay soo imaanin weliba waxaa la sheegayay shalay in qofkii ugu horreeyay soomaaliya soomaaliya laga helay qofka xataa inuu adigu aasaartan oo kula kulmay war lamaay ku u yaanay lama sheegay intaasoo ruuxa soomaaliya qofkaas arkay oo la kulmay dowladduna meel sheegay qofkaas meesha jooga iyo may weli meen sheegay dowladdu meesha aan halka uu qofkaas joogo marka waxa weeye qofka intii ruuxa uu la kulmay waxa weeye positive noqonayaan ilaahay inaga badbaadiyaan leenahay nuur aadan maasanta haddaan ku horeyno barnaamijka xogga xaqiiqo wada hadalka mas-uuliyiinta Jubaland uga socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dabcan wada hadalkan isbuuc la soo dhaafay uu furmay wajigii hore ee koobaad furitaanka wada hadalkan oo dabcan laba dhinac ah inta aan ognahay Cabdi Nasir Seraar Xildhibaan Xidig iyo Sheikh Daahir oo dhinac ah oo mas-uuliyiintii isbeddel doonka iyo madaxweynaha Jubaland oo dhinac ah maalintii horeysay uu furmayay waxaa dhexdhexaadinta dowladda Kenya mas-uuliyiin military iyo sirdoonka wixii intaa ka dambeeyay wax dhexdhexaadinaha ma jirin iyagaa maalinta aana kulmayay oo wada hadlayay kadibna waxaa weeye markii wada hadalka soo dhameystaa nin walba gurigiisu ku laabanayay ila xog ugaa lahaa oo ku dhow dhow wada hadalkan waxaynu xaqiijiyeen in meel aad iyo aad u fiican wanaagsan uu marayo wada hadalka in badan waxyaabihii laga wada hadlay la isku afkartay waxyaalna ay dhiman yihiin ilaa hadda ma caddo xilliga lasoo gabagabayn doono wada hadalkan oo lagu dhawaaqi doono in heshiiska soo gabagabeeyey iyo qodobada lagu heshiiyey laga soo saari doono laakiin sida wararku ay sheegayaan mar dhow maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo kulankaasi haddii lasoo gabagabeeyo dabcan waxaan filayaa in saxaafadda loo yeeri doono halkaasna ay kusoo bandhigi doonaan qodobadii ay ka wada hadleen ay ku heshiiyeen dabcan khilaafka ugu weynna waxa uu ka dhashay doorashadii 22-kii August ka dhacday Kismaayo oo aragnahay guddigii doorashooyinka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu magacaabay rais lugeen xubnaha isbeddel doonka kadibna waa kuwii iyagu ku dhawaaqay guddi kaleeta oo iyaga doorasho dhankooda ahaa guddigaasi waa kii dabcan haddana Xildhibaana lagu dhawaaqay waa kuwii Xildhibaan Xidig iyo Cabdinaasir Seraar labaduba ay sheegteen inay yihiin madaxweyneyaasha Jubaland loo doortay Kismaayo dabcan waa kii muddo ismarwaaga uu ka tagnay ilaa 6 bilood 7 bilood ku dhawaad dhowr isbuuc ka hor baheed markii mas-uuliyiinta isbeddel doonka ay yimaadeen magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya xilligaasi dabcan waxaa soo qaaday diyaarad military oo Kenya ay leedahay oo Nairobi Kenya Kismaayo ka soo qaaday ujeedkuna waxa uu ahaa sidii loo fudayn lahaa wada hadal ay dhexdhexaadinaysa dowladda Kenya oo iyadu saameyn xoogan ku leh maamulka Jubaland iyo deegaanadaas dabcan ciidanka military Kenya ay ku sugan yihiin waliba qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada Kismaayo sida garoonka diyaaradaha ayuu ay gacanta ku hayaan wada hadalkaasi oo muddo soo socday waxaa ku soo biiray isbuucii soo dhaafay madaxweynaha Jubaland oo halkan yimid kadib markii uu yimaaday iyagu si foolka fool ahaa waxaa markii uu horeysay u kulansiiyey dowladda Kenya wixii intaasi ka dambeeyey maalin kasta wadahadalku wuu socdaa
iyag ayaa kulma waxa weeye waxyaabaha ay ka hadlayaan bay ka wada hadlaan wixii maartay markaas aan munaasab ahayn dib ay u dhigtaan waxa weeye iyaga isoo jooga wax dhaxdhaxaadi cid la joogta ma jirto ila xoogaa lahaa oo aan la xiriirnay oo qaarkood xitaa aan aragnay oo aad ugu dhow kulanka waxay noo sheegeen inuusan jirin wax dhexdooda ku jira mas-uuliyiintan oo keligood ay wada hadlaan natiijada lagu wado in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo iyo heshiiskaasi waxyaabaha uu ka kooban yahay xaalkuna uu aada degan yahay saansaanta muuqatana ay tahay mid wanaagsan warbaahino fara badan oo soomaaliya waxaa jiray ama qoraya ama ka hadlayay arrintan oo qeybba ay si u dhigaysay laakiin ilaa iyo hadda dadka ugu dhowdhow kulankaasi ama wadahadalkaasi ee aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in kulanku meel wanaagsan uu marayo oo aysan jirin wax maaratay ismariwa aha iyo wax maaratay laysku afgaran waayey waxyaabaha qaarkood in maaratay lagu heshiiyey oo ay ka wada hadleen mas-uuliyiintana waxyaabaha kaleetana uu weli laaban yahay maalin kastaba ay maaratay qodobba ay ka hadlaan gabagabadan waxaan sugaynaa wixii lagu heshiiyey qodobadii iyo maaratay warbaahinta loo soo bandhigo waxaana filayaa marka labada caqabadood ee jubbaland haysata midna federaalka khilaaf ka dhexeeya midna gudaha jubbaland ahayd mid ka mid aha inuu maaratay soo afjarmi doono taa hadda soo afjaranto markaas khilaafkii dhanka federaalka unbaa hari doona kaasad mooday inuu muddo uu sii jiitami doono oo muddo u qaadan doono marka ase marka u fiiriso xaalka mas-uuliyiinta jubbaland u dhexeeyey iyo siyaasiyiinta waxaa moodaa inuu hadda meel wanaagsan wadahadalkood u marayo heshiiskana mar dhow soo gabagabayn doono waa hagaag aad ba umaadsan tahay dowladda federaalku khilaafkii hore kaalinta laag bay kulahay udhexeeyeen nurow inta badan dowladda federaalka waxaa lagu eedinaya inay dabada ka riixaysay xubnaha isbedel doonka oo maadaama iyada dowladda federaalka ujeedka marka hore ay lahayd waxay ahayd in doorashada ay faragelin ku samayso oo musharaxa iyada ay rabto inay keensato sidii ka dhacday galmudug ee koonfur galbeed butland waan ogeyno dee waa way la weyday toogti laakiin galmudug iyo koonfur galbeed labada wasiirada federaalka ahaa bay geysato toogta way la heshay marka galmudug butland waa kii la weyday jubbaland marka way la weyday haddii marka ay la weyday oo qofkii ay rabtay ay keensan weyday oo doorashadii xubnihii federaalka xitaa inay yimaadaan kismaayo loo dido garoonka laga xirtay waxa dowladda federaalka keliya ay samayn karto waxaa in wixii carqalada aada gudaha kismaayo ay ka samayn karto inay samayso sida in maaratay xubnaha isbedelka ay taageerto ay lacaga ku bixiso oo ay dhahdo qaarkiin madaxweyneyaal sheegta si doorashada annagana aan u dhahno maana aqbalin beesha caalamkana aan uga dhaadhicinno in meeshii doorashadu aysan si xora u dhicin oo ay jiraan madaxweyneyaal fara badan iyo siyaasiyiin fara badan oo arrinta isku khilaafsan si maaratay markaasi xal loo raadiyo beesha caalamka loogu caadiyo in la dhaho doorashada kismaayo ka dhacda waxay ahayd mid aan cadaalad ahayn oo loo dhannay waxa weye khilaafkiina waa kan waa jiraa madaxweyneyaal fara badan baa soo baxay kadibna doorasho kale tahay loo daroro laakiin aad waxaad moodaa ilaa hadda dowladda ujeedooyinkii ay lahayd kismaayo ay ka lahayd khilaafkii marka laga reebo khilaafkii ilaa lix bilood iyo maalmo jiitamay marka laga reebo oo ay lug kulahayd inaysan qaabkii ay rabtay uusan u hirgelin haddii marka mas-uuliyiintan hadda isbedelka jubbaland ay iyadu khilaashaad ku bixinayso iyadoo ay taageeraysay oo hadda ay heshiiyaan marka waxay noqonaysaa halbacaad wolisay dadaalada dowladda federaalka ay waday inay halbacaad wolisay ay noqonayaan marka waxaa moodaa dowladdu hadda dabcan meelo badan bay wax ka wada oo gada waan unay waa tii la wareegtay oo dee ciidamiyo tobmeena fara badan baa yimaaday hadda marka kismaayo wixii ka jira haddii laga heshiiyo oo siyaasiyiinta jubbaland ay heshiiyaan dowladda federaalka awooddii iyo faragelintii ay halkaas ka waday waa soo afjarmaya marka dhinacyo kaleeta inay hawshii u bedasho oo farsamo kale la isticmaalo bay noqonaysaa marka kulleyba khilaaf wuxuu talamo laho lakiin waan soo dhaweyneynaa in maaratay la heshiiyo inkastoo aanan xaqiijin karin haddana sida inta badan la sheego ama adiguba hadda ka dhawaajisay hadalhayntu ay ahayd in waxay ahayd mudanayaashan ay inta badan saameyn ku leedahay dowladda dhexe oo dhaqaalihii wax ku bibixiso inkasta oo wararkaasi uun ay wax suuq ku jira un ayna waxa anagu hadda aan caddayn u hayno aysan ahayn haddiiba ay jirto iyaga iyo maamulkiina ay heshiiyaan ma laga yaabaa inay tidhahdo sida cabdirashidaa la soo qabto waa macnaha waa isbedadoonka cabdirashiid ba waxaa la sheegaa inkastoo iyadu ay eedo kala sheegtay dowladda aad iyo aad haddana waxaa la sheegaa maxamuud sayid aadan waan wareysanay iyo dad kaloo badan oo maaragtay falanqeeyaba in arrintu aysan sidaa ahayn in jubbaland uu doorashada saameyn ku yeesho aad iyo aad in maaragtay
لغلا سو هادلي ادي ادي كدي ميسو وخر ربي وسبي ادي ادي وهرمرو عبد الرشيد جانورتا طبعا وخي لغو هيست هورنا وانا عدينا دوله فدراكا ايدا با مرتري وخبا دنبي لغو ما هيست بشي ابريل خليغاس احمدو وخو كسغنا مقالده نيروبي واكي سو لابتوب اسمها ادي سو انت حمر كتغي اسك سو لابتوب عادي اه صح كدي من واكي مركي لباده حوي لغو توراي وجودين كما دوله مركاس اي ربتي بو فري واي اللي يقول هالشيء مركا دمبيلا مر لبعض لقى دقي وينيع كرت مركا حبنا هني سوت الدون كا صالحان حلو من حدو كرت وحبن كم إذا بارمان كفضل على الصومالي ومشي وتري يعني ثلاث شعب هذه آت مركا دي وحوي حلو من حدو كرت سرار وحلاقيا ويسوون جبلان هو مسؤول جبلان مسؤول جبلان كم إذا هنجر فيان كهنجري على جبا حمر دسافر وتلموجي أنت بدل إنه كسمائي حروت سكاسون على الغيابة لكن حد وكلت السجا وحواجب كوها إن فلذة برمان كوقيب قالوا حمرته هذي مرك السجا دول دفتر لك أي تلاو أما الوحي ليه أما وحكل الوجي سنة عيسى ميسو تامش وحكعد إن عدا هاي دولد فرجرنتي أي كوهي سي تاجر يجا عيسينيس وأيدونيس إنه كم مقدره ويقرأ شيء كباي. مركا حدي لكن أي فرح كقادو. أو حلبانك وشقدي سي وجبات كي لايك ما دويس كسي بقتو. تا مركا معناه هذا وحنا غنا يا إن حوي دولدو أي حق عفسته. هورشي وإسم شعب كأوتو سنين إن ما أعرف فرق لنا أي كويس. لكن وإس قاعد دايم فرق لنا أي كويس سي وطبعا أي قار كم إذا سبز دون كأي ما أعرف برا أي تغيري سي أو أي دوني سي إن دور الشدة العرق لدي أو أي قابك اللي ربي أي سنو دعين أدي مركة إيجا تسالحان دي وردو وحمد مركة قاركود وحا لغو قيمية قف إردي أو أقل كادو كجيرو أو ناري رايستي إردي كوزو يستغل إيجان قد تيرو دلق السويري معناها دي وردو هاد الجيرتاء يحيا حي وجي قبح إي مارتي أدي خلق شوكرة إني كي استاكتو ويحي قرات ما تقانو هدي طلابة أي قادو ويسكي غسعوتها قل مدو يكون فرق بين دورشة يا سمايستي صراحةً أحمد هدي سوى دورشة قد دورشة يا دورشة وسمايستي وكانت هاي كويس طيب يدوب دورشة بين سمايستي دورد مركا جدوينك هو وين دولة فرق ما راح يلاقي ليهن وحاول إن أفكس تو سياسيها أو يكسر هرجيده أو ما مر قبل هذي هذا ثامن كله إن كتخلصته أنا كان توقف يدا مركز عمره iyada ay u shaqeeyo oo iyada maartay mudiicuhu iyada taageersan oo doorasho soo socota sida ay rabto ay ka yeesho ay ka yeesho tusaale ahaan hadda konfur galbeed waxa ka dhacay maalinta doorashadii baarlamaanka waxa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad uga xamaasad yar doorashooyinka kala tahay baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliya marka loo eego nin la dhaho Cali Saciid Fiqi oo ahaa safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo dowladda ka soo wada halkaas Saciid intii la yiri halkaan la keenay سببت الله كان وحي هيد نقدميه برا نقدميه انا هدا انيغو مالو فيسبوك سو دغاي حوي حبن برلمان ايو كم من سفيركي ميدو يربي دوله فدرالك نينا صاحبنا هاي فيسبوك فريند سانو اسنا قانا يا وحي اوغو ييري وحو سو قوري كومنت سو قوري دوله فدرالك نينكان وحي اودا انو نوقدو قدوميه برلمانكا كونفور غلبيت انا ماركا مو اوغين ارينت ماركا حقيقي نوقت قدوميه برلمانكا نوقدي قدوميه هوري برلمانكا وحي لهدا حبس غريب كو يهاي نحتوي ذا في الله بيدا ما راح أذكر لي قربهين لما أذكرهم ما نبي حكر لي على هذا هل نبلاط التمر هل كين نوحه المتغنى نورعت نين كان نوحه لي نوحه لي سديتني واحد عضبه لي نين كلا تن نورعت حتى تطوى أنجارين مرك ودريم كرت حماسة حماسة ما كنا نسكت دوالو ورق كوبد ليه قدبه كل بعد لقاره مركز باش حماسة لقي لكن دي ورق الوضوء كله هرو واصدق كده دقيقة دورشة دي قلبي دوغان هذي ياد مركا أدوك بحنا رجينا ويحي خلافة إن شاء الله إن شاء الله يعني صور رمضان دودو فتاك أنا كل يدي وجيدين بكلاد معمل قبل هذي يدا إين مارتي ووذيها نعم قبل هذا هاي ناي هونسو لكتو ويضا أي نغطة دولد حيوق له معمل قبل هذا قابك أي يدا أي رفتو أيو أديك تيرتها مركا قارب مركا ولي كاري لها هذا الحمد دا بوتلان iyo jubaland inuu wuu ay kar la isgaarka mana qaan markay qorto soo qaban doonto xilliga ay qorto soo qaban doonto yeyay waxa way saay ku tagi doonaan niman kano la tag sirayo ay saay ku tagi doonaan laakiin waxaan rajaynaa wax khilaaf kasto oo jira wuxuu wiiqaa hormarka umada shacabkaana niyadooda bedela marka waxaan rajaynaa khilaaf kasto oo jira ama maaratay ismaandaaf ha haado maamulada dhaxooda ama haado federaalka ama haado federaalka maamul goboleedyada in waxa weeye la soo afteen rajaynaa sidoo kale nuru waxa jira
هدي دورة شلر ده مع مرقبلة دي ده يدود فلاك عن إسكتلندا عهين وحين ما دعكر مركز دولة تلابين كقائد سحب ودائني الثاء وقعد جانا سين متكلين مرت ما دام وصل جن واحد شيء سلوه شيء بعيش عالم مرة بما كان هذا شيء ست دورة شلر ده هي لوقبته وأن مركت ليه شيء أو مرقبلة دود فلاك أي شيء يعني ست دورة شا سمعت دائما اللي سرع فيه وأن مرقبلة دي دود فلاك أي شيء سين مركا عقبها أوبنا وحويها مركا دورة شذي يدين عفين تيبة خلاف كجربة كينية إن ما أرتوحي سيل ربي وصلنا وقفنا نركو حرجينا خلاف هذا السؤال فكر وحوي هار الله صل أذ بضم عصمت هاي الكعسو وهي دعوة يعني أنت هسه كسر قبل قبلين إن برنامج كاسي جار كا كذا هلا إني وهذا هذا الكاسي مع المهم بوجس سعودي مجرد النيروبي قربي هذا سكر دوني تشوبلان ما ملك تشوبلان هي طبعا إسبدل دونكي تشوبلان حبنه وقمهم سنة أو قصوا عن مجرد النيروبي halkaasina wada hadalay uga socdaan maalmaha fuudii nagu soo hayeen raajeynayo in maaragtay la soo gabagabeeyo kullayba xilliga la soo gabagabeeyo hadii rabbi qadaro waan idin soo duubi doonaa waan la wadaagi doonaa waan tagi doonaa goobta hadii ilaahay uu san ma aha oranin si aan goobjoog uga noqono dabcan ku dhawaaqid heshiiskaasi waan idin la soo wadaagi doonaa hadii ilaahay xaqiisa ay ka noqoto ilaa hadda inta aan xog hayno meel fiican ayay wada hadalada si marayaan si wanaagsanna waa maaragtay laysula jijidaya sidii maaragtay lagu heshiin lahaa ama maaragtay qodobo dhaxalgala oo lagu heshiiyo laga soo saar lahaa wada hadalkaasi intaas aan kusoo gabagabeynayna barnaamijka tan iyo kulanti dambe waa nuur iyo bare ilka case oo idinku dhaafaya ilaahay korona idin baalmariyo nabadiino